xarunta dugsiga hoygaah ee amaana waxa maanta ka furmay bandhig noociisa uu ku cusub yahay gudahaanba goobaha waxbarashada Soomaaliland waxana loogu magacdaray hal buug hal arday iyo hal usbuuc waxana maamulka dugsigaasi ay ugu talagaleen inay ku kordhiyaan isla mar ahaantaas inay ku kowciyaan wax waxa akhriska ardayda dugsigaasi iyadoona halkaasii lagu soo casumay warbaahinta kala duwan shirkadaha ganacsiga iyo masuuliyiin ka socota dawladda Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiin Faratoon xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada waxana goobtaasi lagu soo bandhigay buug aad u tiro badan oo ay ardayda dugsigaasi ku mashquuleen sidii ay u daalacan lahaayeen cilmiga ku jira buugaagtaasi iyadoona halkaasii ka muuqatay buugaag tiro badani iyadoona wasiirka iyo maamulka dugsigaasi ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee dugsigaasi taasi it's only one who can do everything for you you can trust Amano okay thank you sidoo kale waxay soo gormeereen qaybta tijaabooyinka sayniska kiimistiriyaasha kiimistiriga iyo arrimo kale oo la xiriira fiisigiska intaasi kadib waxa la gudagalay xafladani ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoyga ee Amano Master Melles isagoona ka waramay sababta ay u hal abuureen barnaamijkani inay tahay mid ay ku dhiri galiyeenayaan wax akhriska waxana adaladiisi kamid aha the initiative we have started one book one student is really really good today we request parents whenever you go to supermarket bookshop any grocery store make sure that you have one book list in your grocery list danka kale waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha guud ee dugsiga hoyga ah ee Amano Cabdullaahi Xasan Ibraahin waxaanu yiri mid aan ku dhiri karayno in Soomaalida jeedada ay ahay in iskuulkan uu furo laakiin barka maalin iskuulada kale oo dhan laga hirgeliyo si wax akhriska aynu salaam u qaadno danka kalena waxa hadalka iska daba qaatay xildhibaano masuuliyiinta ka socday shirkadaha ganacsiga iyo saraakiisha wasaaradda waxbarashada ku talaabsaday oo ku taagayay oo ila maanta waxa uu soo gaaray bandhigaas waa nooci koowaad ee ay dugsiyada waddanka ku yaala koow ayaa maana ka hirgelisay waa mid ku dayashale xaflada ku xigta waxa ay noqon doontaa tuan buugta akhriskeedo kaliya lagu tartamaynin ee qoraalkooga iyagana lagu tartami doono one book one week one student for project oo loogu talagalay in lagu ballaariyo maskaxda da'yarta soo koraysa taas oo ah wax ku cusub wadankeena waxa akhris marka la leeyahay haw qaadanina in loo jeedo oo kaliya farta faranjigo kaliya in la akhriyo akhrinta waxa koow ka ah quraanka kariimka iyo xadiista nabiga kaleey salaatu wasalaam way ka dhaxaysa gunti iyo gabagabadii waxa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiin Faratoon isagoona barnaamijkani ku tilmaamay mid kor u qaadaya isla mar ahaantaasina kobcinaya halabuurka iyo garaadka ardaydani ama noocan oo kale sida kan aad iyo aad baan u arkaa inay wax badan ka bedeli karaan in sidan oo kale iskuulada hadaba loo maamulo oo loogu dadaalo oo carruurta loo koriyo ayaan aad iyo aad u qiimeynayaa akhrisku waa wax ay ka bilaabanto tacliinta iyo waxgarashada sidaa daraaddeed cilmigu aasaaskiisu waa barashada waxa xariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.